السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته أحبائي في الله أخيار تونا قبضان نرول باندين رجينا إنا إيا فرحاد مقال كان وحي نسكوكو صوبان ديغينا هدي آشان تن مرحلو آد كوچرتو نرول شادا حسامينين وها كودك داقين إنا دحاس تاقا آد قوغل لوا داكتو هدي آد أوريد دحينا إنا سيقا آد قوغل لوا داكتو أما آد قلما إيا كوران آد سمايسان هاي سكو داينا شانتان حل شانتان مرحلة هدي اد كو جرتان هدي انو كو سوى دوان نقضب كاكوبان وان لو انرچايسيك لو انرچ بيتري لو حالة دن مركا اد كو جرتان فلان هاو قغل حارينا اما محاشا ايا لا عيانو هاي سكو ديگينا اما يانو وقت قبا يدين كو ترون ترينين انا سمايسان فعل كاس اي لامانا هاي سكو فاسحاني اي سمايان marka energy-gaagu hooseeyo awoodaada iyo energy-gaagu marka ay hooseeyso ha sameeynin energy-gu marka uu hooseeyo waxyaabo badan ba ka qayb qaadan kara waxa ka qayb qaadan kara lamaanaha oo baahi ay hayso ama gaajo ay hayso inay iskula boodaan ama ficilka ay sameeyaan waa mid aan aragtida caafimaadku aanay ku faraynin oo aan haboonayn sidoo kale energy taranta ama qofku inuu low energy-si ugu noqdo waxa ka qayb qaadan kara inay xanuun ay jiraan xanuunada minoriska iyo kuwa majorka ah iyo kuwa ay doonaan baha haadaan in qofka xanuun ku jiro xanuunkaasi ku jira incubation period xilliga qodaskani xanuunka jirkooda uu ku jiraan wari la soo saarin ha haado xanuun aan ka soo ifixin ha haadaan xanuun ay la nool yihiin ha haada mar hadii energy-gaaga iyo tamartaadu ay yar tahay waxay doonaan baha kugu sababaan tamartaadu inay yaraate fadlan cagaha u dhig oo arrintii aad ku degdegin inay wax kaa sii rido oo awooddaadi ay sii daciifiso oo aad ka tahri weydo maahaane waxay kugu taraysaa ma jirto haddaad nin tahayna fashil ayuunbaa ka horreeya oo ma tihid qof gudi kara weliba qofka kale haddii uu caafimaad qabo oo adigu nin aad tahay awooddaaduna sida aynu tilmaamnay aad tahay inaad fashilanto ayay u dhowdahay adiganan awooddaadi ay sii daciifto oo dabatara ay kugu sii dhacdo ayaa la arkaa qodobka labaad ee runtii kale ee haddaad ku jirto aanay habboonayn inaad gogol u xaadhaan ama kulankaad u sacaba garaacdaan ay lamaanuhu iskugu yimaadaan ee xalaasha waa emotional crisis. Emotional crisisku waa marka labada qof ka midi ama labaduba ay xaaladooda shucuureed aanay fadhiin, waa walwalsan yihiin ama markaas way tilaanaysan yihiin ama xaalado kale ayaa ku abuuran ama dawakhaada dunida iyo frustration ayaa jira labadii qof adiga oo ninkiiya marka iska soo qaato haddii xaaladaada shucuurtu ay kacsantay aad caraysan tahay ama aad warwarayso ama dhibaato kale ay ku haysato oo aan kala miirnayn fadlan arrintaas ha ku degdegin oo ha ku turunto roonin waxay keenaysaa fashil inuu yimaado awooddaada raganimadu halkii lagu talagalay inay gaari weydo isla markaana inay niyad jab ay timaado adigana wax markaas dhibaatadii kaa xallin mayso ku haysatay qofka kale aad nolosha la sheergaraynaysaan xaqiisii gudi maysid marka waxaa laaga baahan yahay marka xaaladaasoo kale aad ku jirto ilaa intaad kala miirmayso ee xaaladdu ay santa noqonayso cagaha dhulka u dhig qodobka saddexaad ee runtii ninka weliba looga baahan yahay haddii uu ku jiro inuu ka fogaado inuu kulanka sameeyo waa lack of self confidence marka ay kugu jirto in kalsoonida naftaadu ay yar tahay raganimadaada marka aad salugsan tahay marka aad isleedahay haddii aad ficilkaa samayso waxba ka gudi kari maysid goobtaas oo ka durdurin maysid oo qob cagaarle ka soo durdurin maysid oo guul ka dhalin maysid oo raganimadaada iyo awooddaada ku soo bandhigi maysid isla markaana xaqa gudi maysid haddii arrintaasu aanay qalbigaaga ku jirin oo tunkaaga iyo dagoolkaaga aad ka aragtay inay raganimadaadu ay liidato oo kalsoonida aad isku qabta ay liidato ilaa inta aad isdhisayso ee aad awoodaysanayso ee aad iskaydinayso ee biyahaagii taranka aad xoojinayso ee raganimadaada aad xoojinayso fadlan cagaha dhulka u dhig oo ha ku degdegay haddii kale fashil ayaa kaa horreeya islamarkaa kalsooni darrada lafteeda ayaa fashila xataa haddii energy-gaagu ha iska yaraado awooddaada raganimadu ha iska yaraatay lakiin kalsooni haddii aad haysato ballaadhan markaa waad geli kartaa
حاسكونا حاسكي كو حلاشا هاي داي تاي واد سوعان كرتا لكن ها دي كرسوني در رباي تشرتو فضلان اسكا ايق او اسكا الالي غوركا صديحات وحويا ها دي وچرا وحلو يقانا لي تل كانفلكت ها دي اسكو دعياري وچرا ها دي وحوغا ديس اغريمنتي وچرا ها دي ايركو يكوارال وچرا وحيابها سو ها دي اي چرا فضلان اسكا الالي حلي قانو كرالا محبونا ومرك الله ما نها إقلاف تحمره أما أنا إسكو صلب النانين أما إسكو عري سينهين أما وقف بوقف ككلام مركز وقلبي يسوع أنا كفر حينين أما وحوجا يروي سفكرن واي وشرو مر هدي أنا إسكو يرى صلب النانين إلا أنت دبعت دهور تسوي حلي إسوع لاب حاد مشكلة ده يو حيدين ده حيس حلي لكن هيسكو دين يضا هو كان فلكتيري ودحدي انه كجرو هواي راضي ولو كان مسخالة درة انها هذا وح آذو يرنها هذا اسكو دين الحليسون طبعا ترى انه كو اسكو فرحسن ادن كو اسكو مهانايا ادن كو اسحي السيناية ادن كو دردان يضا بعاد اسكو لي وين اهرين تاو قوغ الحادان لكن انت كوه الرئيسة هاد دي وغلاف في ريتشيرو واهرين تا استراحضو فرامرورسو اما اهرين تا يضو افكال لكالي تاقا يلا استراحضا هلا سمي هل كان وحفي عني كما صوبحان راحية فرحادي كما صوبحضو إسلامر كان فشل بابا ديعكرا ونكو وحا صورة قلي سوى قوبتا تشوغين وعروضو وعرا اعتمادو كدب نسي ده وكو أووز تشابو أو وكو برق تشابو وصوى درين كيسي وكو أيو عما درين كيدو بقو لابتو تاسينا والاركا مركا فضلن أهرين تانا إسكاي لالي وأهرين يدونا ديباتة دي دالي وقوبك وقودن بي وحلو يجب هي هي وحلو يقان reinforcement food مركا أهرين تاس هدي أنا هايسن عنتو ينكا نينكا يهوين يدبا هدي أنا هايسن عنتو ينكا لغور ركاتو عنتو ينكا لغور ركاتو وحا تشيريا مركا قوب تاس لوغو غل حاريو لما نوهو ينا عنتو في عنا يقاتان وحوغا كهور إلا ساعات كهور ينا عنتو في عنا يقاتان وحا كلوو تشيرتا عنتو ين لغور ركاتو oo iyadana lamaanuhu ay diyaarsanayaan marka ficilka koobaad uu dhaco inay markaas ay cabaan cuntadii marka ay isticmaalaan oo marka hadana ay energy ka baxay ay dib u helaan hadaba hadii aanad haysan cuntooyinka lagu rakaato ama cuntada lafteeduba ay kugu yartahay fadlan arintan ku degdegin ilaa inta aad ka helayso cuntooyinka lagu rakaato cabitaan bay ahaan karaan fiican inaad diyaarsato cuntooyinka kalluunku ka mid yahay lawsku ka mid yahay hilibku ka mid yahay caanuhu ka mid yahay ayay markaa noqonayaan hadaba kuwan hadii aanay agtaada oolin iyadana macnaheedu ma aha hadii aanad kuwan haysan oolin xaaslaa tahay inaan xaaskaaga aad kaga wareegayn waad kaga wareegaysaa laakiin at least hatta biyanaha haadaan waa inay jiraan ficilka waqtiyada uu dhacayo wax aad hadhowto ku rakaadan kartaan ama caanu ama biyo ama shay kale oo hadhow tan lamaan waa isticmaali karaan waa inay diyaarsanaadaan ilaa inta aad ka diyaarinaysaan ha ku degdegina oo ficilkan ha sameeynina intaas ayaan ku soo ururinaynaa la sii wadaaga walaalaha sharafta leh assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.